بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي شرفت لي ميل كasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Caawa waxaan kasoo tuuray casho yar oo fudud oo aan sameeyay ceesh yar oo fudud ayaan sameeyay oo kasoo tuuray oo ugu magac daray aniga ku tuuro ka tuur. ceeshkaas quruxda badan ayaan soo sameeyay caawa maasha Allah tabarakallah. ilaa inta haysanaysi ceeshkaas quruxda badan soo sameeyay waxaan ka sameeyay burkan soo shubtay wax yar oo bur ayaan soo shubtay wax yar leen sameynay aniga wax yar oo buran soo sameeyay burkaasna waan ka sameeyay ajab ay ku qoran tahay ayaan ka sameeyay ku darsanayna ukun ku soo darsaday ukun hal xabo ukun ah hadana waxaan ku darsanayaa caano aan soo qastay aan ku darsanayaa hadana waxaan ku darsanayaa baking powder isticmaalayaa hal qaado wax yar xir qaada foodeeda ku darsanaa because bur yar ayaa isticmaalayaa hal glass oo bur bas waa burka aan dubi rabo oo kordhisana inay yartahay aan ka dareemay inay igu yaraataa ka baqay inuu daqsan ii faxana waa raba oo intuu maraqa ii karaayo bis aan rabaa inaan ku kariyo inaa asagan uu ii faxo kadibna waa isdhexgelinayaa isku walaaqayaa burki iyo ukuntii iyo bakinkii iyo caanihii isku walaaqa si fiican isku dhexgelinayaa si ay si fiican ugu dhex gasho hadana waxaan ku darsanayaa sokorti ku darsanaa sokorta afar qaado camal aan isticmaalayaa afar qaado ay ugu filan aniga ugu yartaa mana ku darsaday 5 qaando 6 qaando ilaa camal aan gaarsiiyay hadana qaandada sokorta waa badiyay inay ugu yartaa u maleeyay iyo wax yar oo cusbana waan ku darsaday oo markii koowaad aan burka kusoo dhex qasay ku daray cusbada si fiican iskugu dhex walaaqayaa biyana waan soo kuleystay oo biyo qandiir aan rabaa inaan ku qaso xoogaa yar oo faradiir ah ayaan rabaa inaan ku qasto si dhaqso iigu faxaa si uu dhaqso iigu soo qamiiraa rabaa aniga biyo yar oo qamiir ku qasanaa daartu biyo qabow ku qasan kartaa oo xoogaa daa dhiganaysid adiga biyo yar oo qamiir ku qasanayaa biyo yar oo qandiir biyo yar oo qandac ku qasanayaa si fiican isku dhex gelinaysaa si fiican inaad gacanta u gelisid si uu dhaqso kugu faxo waxa la rabaa si fiican inaad isu dhex gelisid hada si fiican isku soo dhex galiyay waa soo xashitaanka oo si fiican si kala laba soo xashay wax yar oo saliida qaada camal saliida ku darsaday saliid yar waa hadan inaan dhex galiyo si fiican ayaan ugu dhex gelinayaa saliida ilaa ay wax saliida aysan ka muuqanin aan laga dareemin cajiinka qofkii soo dul istaago saliid ka arkayna si fiican u dhex gelinayaa si fiican isu dhex gelinayaa waxaan rabaa inuu dhaqso ii faxad yani waa ku tuuro ka tuur alaab yar oo degdeg ah waaye waxaa la rabaa marka aad qasaysidna aad xashaysid bahalkan ceeshka ama jabaatiga gacantaada inaysan waxba ku harin oo bur oo nadiif ay noqoto si fiican inta xashitaanka markaas si fiican xashto waxa lagu garanayaa waxaan haraa inaan gacantaada ku dhegdhegin hadda waa soo daboolanay hadda waxaan sameysanaynaa maraq yar oo asagana alaabtii yarta ahayd wax badan ma laga sameynaa maraq cad rabaa inaan sameeyo bardho iyo carrot iyo hilib iyo basal intaasaan ka sameynaa insha Allah haduu Ilaahay idmo saliid ayaan dabka soo saartay iyagoo jajarana waa u jeedeenan maleynayaa basashaan ku horumarsanayaa basasha si fiican u shiilayaa ilaa ay basasha iga gaduudato taas basasha way soo gaduudatay si fiican ay u gaduudatay hilibka ku darsanayaa caraf ay noqonaysaa markay basasha gaduudato
oo hilibka aad ku dartid. hilibka ayaan ku darsaday. hilibka ii shiilmay xoogaa inuu ii shiilmaan rabaa hilibka. hilibka geel waaye, hilib geel yara isticmaalaya aniga. wuxuu u baahan yahay inuu shiilmo haddana uu karo yara bislaado. wuu adag yahay hilibka geela sida hilibka ariga oo kale ma aha. hilibkaas xoogaa soo yara kariyay, biyaan kusoo hafiyey. kadib hadda waxaa ku darsaday karoodkii oo ii jarnaa ii diyaarsanaa aan ku hormariyey. bardhadii haddana kusoo daray. bardhadii karoodka saas isku noqdeen. waa isku dhex daray, waa isku daray labadooda mixan ka dhigay. haddana waa daboolanayaa. hadda waa kana waa usoo noqday karoodkii bardhadii xoogaa way soo yara bislaadeen. kabsar caleentii aan ku darsaday. haddana waxaan ku darsanaa barbaroonigii iyo basashi. waa alaab yar oo iska fudud, ma baha mid culeys iyo waqti badan buu u baahan. waqti yar ayaan rabaa inaan ka tuuro. isdhexgelinaa basashi iyo bardhada si fiican aan rabaa inaan xoogaa yar ugu yar hooriyo si ay caraf iigu noqoto. dabka u yara daynaa, xoogaa u gaabiyo u daayay. waa kaa saasay kusoo baxday. markaa xoogaa ee dabka u yara daayay oo soo yara hooriyay, saasay kusoo baxday. waxaa laga sugahay waa ujeedin. ka tuur waaye. haddana ceeshkeeni saasuu soo noqday. maasha allah waa soo kuuskuustay. wax yar lee waaye, adiga ugu yaraan 5 xabo 4 xabo camal aan ka dhigayaa. hadda waa fidinayaa ceeshkeena. maasha allah si fiican uu iigu faxay. qafiifna waa ka dhigayaa, mar wax waaweyn zaaid inuu noqdo. ceeshkaas dabkaa saaray. haddana uu soo qamiiro. ujeedaa indhuu soo yeelanaa marka uu qamiiro inuu zaaid inuu furfuraa lagu dareemaa. maasha allah halka ugu horeeya idinka tusayaa iyo halka ugu dambeeya insha allah. waa kaa saasuu kusoo baxay. saas ayuu kusoo baxay. aniga wax zaaid u guduban ma rabo insha allah. saas ayuu kusoo baxay markii aan labada dhinacba u gadiyey. maasha allah waa kana midkii ugu dambeeyay. haddana waad ku mahadsantihiin daawashadiina. haddaad nagu cusub tahay subscribe ii dheh. haddaad ka hesho videogan like ii saar. haddii aad rabtid inaad la wadaagto asxaabtaada share dheh. haddii aad wax fikrad ii haysid commentiga iigu soo qor. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. bye mac salaama.